di de iblis ka ukurban tumo kuwa samaha di de iblis ka ukurban tumo kuwa gawar ku hirayo danta ku dilal shiyo disha cable sport ayaa dhinaga daawanaysan daawadayaal garoonku waa engineer riiso stadium degmada abdaciis
ee gobolka banaadir degmooyinka waa hilwa iyo kaaraan oo daris wadaaga kaliya waxaa u dhexeeya waddadii jaaga ahayd ee jamhuuriya aniguna waxaan ahay cabdicaiis gees master qaba bacsade waayaay maxamed yaaya waxa uu leeyahay muqdisho kaybal waad ku maasantihiin shaqada adag ee aad u haysaan bulshada soomaaliyeed ilaahay ha idin barakeeyo dhammaan ayuu soo qoray saaxiib dhammaanteen ilaahay ha nabada barakeeyo waad mahadsan tahay hayfa queen oo taageero daacad u ah degmada hilwaa waxay leedahay viva degmada hilwaa qadar maxamed jiila waxa uu leeyahay kaaraan guul ayaan u rajaynayaa ood mahadsan tahay ayuub bashiir kuukaay waxa uu leeyahay guul degmada hilwaa lasi king waxa uu leeyahay guul waad mahadsantihiin saaxiibayaal cabdullaahi yuusuf waxa uu leeyahay hilwaa boos kaaga hayaa geesow fantastic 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 gool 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 hilwaa waay dhaliyeen hilwaa waay gaareen shabaqa hilwaa gool yeeber abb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 a waxaa gool ka dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo asad axmed faarax oo degmada hilwaa ah waxaana ka caawiyey shariif cabdi gaashaan aana kabtanka degmada hilwaa odisha kaybal isboorti ayaad inaga daawanaysaan daawadayaal garoonku waa injineer riiso stadium degmada cabdiciis ee gobolka banaadir degmooyinka waa hilwaa iyo kaaraan oo daris wadaaga kaliya waxaa u dhexeeya waddadii jaaga ahayd ee jamhuuriya aniguna waxaan ahay cabdicaiis gees master qaba bacsade waayaay maxamed yaaya waxa uu leeyahay muqdisho kaybal waad ku maasantihiin shaqada adag ee aad u haysaan bulshada soomaaliyeed ilaahay ha idin barakeeyo dhammaan ayuu soo qoray saaxiib dhammaanteen ilaahay ha nabada barakeeyo waad mahadsan tahay hayfa queen oo taageero daacad u ah degmada hilwaa waxay leedahay viva degmada hilwaa qadar maxamed jiila waxa uu leeyahay kaaraan guul ayaan u rajaynayaa ood mahadsan tahay ayuub bashiir kuukaay waxa uu leeyahay guul degmada hilwaa lasi king waxa uu leeyahay guul waad mahadsantihiin saaxiibayaal garsoor najiib cawil ayaa markan seeriya ka dhawaajiyey abbabbabbabbabba mid ka mid a ciyaartooda ugu wanaagsan ayaa beddel ku soo gelaya ciyaaryahanka lagu magacaabo faahin faahina cabdullaahi dhiblaawo ayaa beddel ku soo gelay daawadayaal waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu halista badan waxaana ciyaarta laga saaray asad am sorry faahin waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu dhaliska badan marka la fiiriyo degmada hilwaa garoomo ku yaalla degmada hilwaa iyo jiroonyada ninka waa looga dambeeyaa isagoo shabaqa gaarinba ma bixi jirin aadaan u daawo jiray faahin lambarka tobanaad ee degmada hilwaa aragaana fiiriyaane waa kuwan degmada kaaraan kaaraan waa ay ciyaarayaan kaaraan waa ay baasamayaan kaaraan kubad qurxoon ayay ciyaarayaan ku darso laba sano ka hor kaaraan kaalin saddexaad ayay gashay fadlan muuqaal haye sama iskaraab dhaha layg dhaha sheer dhaha haddii aad gacmaha aad afur ku wada tiib sanka ku dhaha kaasa haddii kalena muuqaal haye ha sama iskaraab dhaha yaa iskale yaa iskale ma taqaanaa abaasaliilgiis aba maaha iyo la walaalkiis